بسم الله الرحمن الرحيم habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iran oo galabta sawaariikh ku garaacay saldhigyo ku yaala wadanka Iraq faahfaahin ka soo baxaysa weerarkan ayaan idin haynaa ugu yaraan 33 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil ka geysatay marayka Gaza saddexdii maalmood ee lagu jiray dabaaldega Ciidul Adha Faransiiska oo dalbaday in golaha maanka ee qaramada midoobay uu isugu yimaado kulan degdeg ah si looga wada hadlo weerarada Israa'iil ay balaarisay ee ka dhanka ah koonfurta wadanka Lebanon in ka badan 260 kiis ayaa laga soo wariyay wadamada Congo iyo Uganda oo cudurka Ebola la xiriira arrintaasi oo walaac weyn ay ka muujinayso hay'adda WHO ayaa ku dhawaaqay inay duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen waxa ay ku tilmaameen kooxo gooni u goostayaal ah oo waqooyiga gobolka Kurdistaan ku sugnaa waxaana muuqata in xuduudka u dhaxeeya Iraq iyo Iran in ay qulqulato ka bilaabatay iyo dagaal sida warbaahinta Iran ay sheegayso howlgalkaasi ayaa la beegsaday xarunta ay lahaayeen kooxa mucaarada oo lagu sheegay ama Iran ay ku eedeynayso inay ka dambeeyaan howlo khatar lagu gelinayay amniga gudaha wadanka Iran iyadoo aan faahfaahin dheeraad ah ka bixin ayay sheegtay khasaare xoog leh in bartilmaameedyadaasi la duqeeyay ay gaareen sidoo kale duqeyntaas ayaa ku soo aadaysa xilli xuduudka u dhaxeeya Iran iyo gobolka Kurdistaan ee Iraq ay ka dhacayaan xiisado colaadeed iyadoo Iran ay ku eedeynayso Kurdida Iran ee mucaaradka ah in ay dhulka Iraq u isticmaalayaan goobo ay ka soo duulaan taageerana ay ka helayaan cadowga wadanka Iran ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay 28 markab isugu jira kuwa saliidda qaada iyo kuwa shixnadaha qaada iyo kuwa ganacsiga inay ka gudbeen marinka Hormuz 24 saac ee soo dhaafay iyadoo wada shaqayn buuxda la yeeshay ciidamada badda ee ilaalada kacaanka ayaa xogta marinka Hormuz oo dhan gacanta ku haya isla markaasna maamula marinkaasi bayaankii laga akhriyay warbaahinta wadanka Iran ayaa lagu xusay qof Falastiini ayaa la dilay 8 kalena waa la dhaawacay kadib markii ciidamada Israa'iil xabada ku fureen marinka Gaza 24 saac ee soo dhaafay dhimashada dadka Israa'iil ay dishay ilaa iyo xilligii ciidda laga soo bilaabo waxay gaarsiisan tahay 33 qof sida wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegtay waxay kaloo intaas ku dartay bayaanka ay soo saartay 130 kale in la dhaawacay weerarada Israa'iil ee laga soo bilaabo maalintii Arbacadii afartii maalmood ee ciidaha ayaa waxaas oo dhan dhaceen weerarkaasna waxa uu ku soo beegmayaa marka laga gudbo in Mareykanka uu xabad joojin u dhexdhigay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta kana dhaxal gashay marinka Gaza 10 Oktoobar 2025 ilaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegayaan qof Falastiini ah in dhaawacyo halis ay soo gaareen kadib markii magaalada Gaza Israa'iil ay duqeysay Faransiiska ayaa codsaday kulan degdeg ah in lagu yeesho golaha ammaanka ee qaramada midoobay kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku ballaariyeen deegaano howlgal ah oo ay qabsadeen qalcad qadiim ah oo ku taal koonfurta Lebanon sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ay sheegtay waxaan codsanay bay yiraahdeen bayaankooda ku sheegeen in kulan degdeg ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay lagu yeesho maxaa yeelay sida wadamada kale Israa'iil waan aqoonsanahay inay nafteeda difaacdo laakiin cudurdaar looma yeeli karo sida hadalka u dhigeen weerarka Israa'iil ay ku qaadayso ama ku ballaarinayso Lebanon iyo dhulka Lebanon ay xoog ku soo galayso ciidanka Israa'iil ayaa dardar geliyay howlgallo ka dhana koonfurta Lebanon iyagoo sheegay inay bartilmaameed ka dhigteen waxa ay ku tilmaameen xaruntii ururka Xisbullah ay ku lahaayeen magaalada Tyre tanna waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xaaladda dhulka ka socota ay aad u kulushahay ilaa iyo webiga Litani
isballaarintan ayaa dagaal xoog leh uu ka dhacay deegaankaasi oo ay ku jirto deegaanka loo yaqaano al zahrani. dagaalkan cusub ee dhulka ka socda ayaa wasaaradda caafimaadku waxay ku sheegtay 13 qof oo kalkaaliyaashii iyo adeegayaashii caafimaadka ah inay ku dhaawacmeen. natiijadana waxay ahayd Israa'iil mar ay duqeysay meel ku dhow isbitaal ku yaala koonfurta Lubnaan magaaladiisa Tyre. wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegaysa dadka dhaawaca ayaa waxay ahaayeen adeegayaal caafimaad. xilliga dhaawacyada loo geysanayeen howl ayay wadeen, halka aanan macluumaad dheeraad ka soo bixin waxyeelada isbitaalka gaartay. arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo duqeynta Israa'iil ay ku wada deegaankaasi koonfurta Lubnaan ay dardargelisay iskuna dayeyso inay ballaariso deegaanada ay gacanta ku hayso dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. wararka caalamkana waxaa ka mid ah 263 qof ayaa la xaqiijiyey in cudurka aboolaha uu aafeeyey wadamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Uganda, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee xarunta Afrika ee xakameynta cudurrada iyo ka hortagooda Jane Kaseya. waxa uu yiri ilaa 1,100 qof ayaa looga shaki qabaa oo baaritaan lagu sameeyey inay cudurkaasi qabaan. 43 qof oo ka mid ah waa la xaqiijiyey inay cudurka u dhinteen. natiijaduna ay tahay cudurkan ayaa waxa uu yahay baa leeyahay Ebola, nooc ka mid ah sida hadalka loo dhigay. waa tahay maxamed, waa mahadsan tahay. daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. daawadayaal waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii wara ee soo kordhay intay arrimahan la xiriira heshiiska laga dhex wado Mareykanka iyo Iiraan iyo waxa khubarada ay ka leedahay. Trump wuxuu leeyahay heshiis baynu ku dhownahay, wixii aynu ka doonayna Iiraan waynu ka helnay, laakiin warkaasi war ka duwan ayaa gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan uu sheegayaa. wararku ay iskhilaafsan yihiin. arrimahan maxaa ugu dambeeya? inta aan khabiirada u gelin waxa ay arrintan ka yiraahdeen, waxaa xusid mudan heshiiska laga hadlayo ilaa ay haddeertaan in uu yahay mid Mareykanka caqabad ku ah. qodobada Iiraan ay soo jeedisa 10 ahaa 8 ayuu Mareykanku yeelay. 8dii ayaa la yaaban yahay. madaxweynaha Mareykankana wuxuu ka maagayaa mabda ahaan waa ogolayaa, laakiin inuu saxiixo. maxaa ka mid ah Mareykanku inay ciidamadiisa gabi ahaan gobolka bariga dhexe ka baxaan, Iiraan in magdhow laga siiyo dagaalka, in badda Hormuz ay Iiraan ay leedahay maamuleysana, iyo in waxa laale iyo wixii lacag laga xanibay Iiraan ilaa iyo 47 sano ee lasoo dhaafay loo soo daayo. intaa waxaa dheer in dagaal dambe inaan Iiraan lagu soo qaadin. Mareykanku marka arrimahani way ku dhib badan yihiin. haddii dhanka khabiirada aan u wareego, dagaalkan Mareykanka iyo Iiraan u dhaxeeya in heshiis lala gaaro hadda waa ka fog yahay, siduu hadalku u dhigayo Maxamed Islaami oo macalinka jaamacadda Tehran. Donald Trump ayaa waxa isku dayaa buu leeyahay inuu hoos u dhigo cadaadiska xagga suuqyada saamiyada caalamiga ah ee asaga saaran, iyo inuu hoos u dhigo cadaadiska suuqyada saamiyada ee wadanka Mareykanka ee saaran, oo sicirka inuu kor u kaco laga hortegayo. xaqiiqada ayaa dhulka taalla ayaa waxay tahay, iyo xaqiiqada miiska wada hadallada saaran, in labada dhinac ay aad u kala fog yihiin. Mareykanku waxa uu leeyahay khabiirkan Islaami weli waxa uu ku dhagan yahay ama khiyaari ahaan uu aaminsan yahay in codsiyadiisa uu Iiraan usoo jeediyey in la aqbalo, halka Iiraanna aynan muuqanin in ay ka noqonayso qodobada ay gudbisay, wax tanaasula aynan ka samayneyn. xaaladdu aad ayay u nugushahay uu leeyahay khabiirkani. macalinkani jaamacadda Tehran wax ka dhiga waxa uu sheegayaa in kastoo cadaadis badan oo xagga dhaqaalaha Iiraan saaran yahay, haddana xukuumadda wax walba si wanaagsan ayay u maareynaysaa. Iiraan saliid ayay dibadda u dhoofisaa, saliidana inta badan waxay tagtaa wadanka Shiinaha. Iiraanna
waxay helaysaa lacag ay ka hesho waddanka Shiinaha oo saliiddaasi looga iibsaday iyo ganacsatada Shiinaha ee ka gadanaya saliidda. ma muuqato marka waxa uu leeyahay in Iiraan ay ku degdegayso inay wax tanaasul samayso. waa gartay waa yahay iiraan laakiin waxaa muuqata inay maraakiib galbinayso. hadda waynu arkaynaa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah oo maalin walba waxay sheegayaan 20 markab baan gudbinay. marka maraykankuna wuxuu leeyahay go'doomin baynu ku haynaa intaasoo markab baan celinay. sidee la isku waafajinayaa wararkan? xaqiiqada la ogsoon yahay waxay tahay Iiraan ma sheegto waxaan sax ahayn. maraakiibta gudubta maalin walba ayay ka hadashaa, maraakiibtaasna khidmad ayay bixiyaan. maraykanku waxa uu marin habaabinayaa sida hadalka loo dhigay shacabkiisa. xaqiiqada meesha jirta oo khabiirada dhan isku raacsan yihiin waxay tahay marinka Hormuuz inuu Iiraan gacanta ugu jiro, maraykankan inuu ka ag dhowaan karin ama uu dagaal ka samayn karin. dhul yar oo kooban oo aad intiisa badan ay u miinaysa inta yar ay ogoshahay in maraakiibta maraana waxay u muuqdaan bariga waddanka Iiraan. markab meeshaasi mari kara ma jiro oo aan ayada raalli ka ahayn. arrinta kale oo ayadana soo taraysa ayaa waxay tahay maraykanka cunaqabatayntii uu sheegayey ma shaqaynayso sababtoo ah saliiddii Iiraan weli dibadda ayay u dhoofaysaa, gaar ahaan Shiinaha ayay u dhoofaysaa. tan kale oo ayadana soo baxaysaa waxay tahay maraykanka guuldarrada ayuu maarayn la'yahay baa leeyahay. waxaa sidoo kale ka hadlay arrimahan Scott Ritter oo ah nin khabiira ka mid ahaa dadkii kormeerayaasha ah ee Iiraan Ciraaq ka raadin jiray hubka sida baxsan wax u gumaada. sidoo kale heshiiskii maraykanka iyo ruushka ay galeen ee hubka nuclearka lagu dhimeeyey dadkii ka shaqeeyey ayuu ka mid ahaa. waxa uu leeyahay marka la fiiriyo qodobada oo Trump aqbalay, Iiraan si weyn ayay u guuleysatay. madaxweynaha maraykanka keliyo ma hayo uu ku saxiixo dokumenti isdhiibid ah, sababtoo ah gobolka bariga dhexe haddii uu ka baxo maraykanka sida hadalka loo dhigayo waxa weeye saameyntii maraykanka gobolka bariga dhexe waxa weeye meesha ay ka baxaysaa. barnaamij gaara oo aan samayno idaacadaha soo socda soo gelaya ayaa jira oo ayadana koongareska maraykanka inuu ka shaqaynayo qaraar la rabo ciidanka Israa'iil iyo kan maraykanka in la isku daro sida hadalka loo dhigay oo ay wadaagaan agabka militariga, warshadaha iyo wax walba oo la halmaala. marka cid ay ka qarsoon tahay lama arko maraykanka iyo Israa'iil in uu dagaalkan ku keenay isbedel weyn oo culays weyn ku keenay hadafyadii ay ka lahaayeen gobolka bariga dhexe. Netanyahu muddo dheer ayuu ka hadlayay inuu dib u qaabayn ku sameynayo bariga dhexe, haddana waxaa muuqata culays weyn inuu saaran yahay. waa gartay waa yahay falanqayntan ku soconaynaa. golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxaa la sheegayaa in maalinta beriya kulan degdega uu ka yeelan doono xaaladda koonfurta Lubnaan ka aloosan, inkastoo wasiirada Israa'iil ay ku jeesjeesayaan Faransiiska oo dalbaday kulankan in la iskugu yimaado. dad badan waxay leeyihiin timirtii horeba dab looga si kastoo kulankaasi u dhaco. waa yahay maxamed, aynu ka hadalno dagaalkan koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay leeyahay 4 bilood ayay dagaal ku jirtay, 3 kilomitir oo keliya ayay qabsatay deegaan u jira xadka. maxaa arrintan ka soo baxay? mid ka mid a dagaaladii ugu weynaa uguna waqtiga dheeraa ee Israa'iil gasho ayaa waxa uu yahay midka ay ku qaaday koonfurta Lubnaan. ciidanka Israa'iil ayaa hadda waxay gaareen qalcadda la yiraahdo Al-Shafiq oo qalcad qadiim ah. 4 bilood ayay dagaal lugta kula jirtay koonfurta Lubnaan. waxaana muuqata ciidanka lugta Israa'iil ee gaaray meeshaasi inay soo mareen meelo luqluqi ah oo ka tirsan Deir al-Mimas. waxaana muuqata baa leeyahay in soo gaaridooda 3 kilomitir ay muujinayso xuduudka dagaalka kulul ee ka socda. 4 bilood in ay horumar intaas la gaaraan. 3 kilomitir waxa weeye si kala haddii loo dhigo
soddon kun oo mitir weeye 30 kun oo mitir aad ayay u yartahay. afartaas bilood dagaallo xoog la ayaa ku dhacay. Israa'iil waagii hore ay Lubnaan ku duuleysay saacado ayay ku gaartay koonfurta Lubnaan. hadda waxaa muuqata in marka la fiiriyo dagaalka dhulka ka socda iyo culayska ay kala kulmayso ururka Xisbullah inuu mid culus yahay. welina waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil ee gaaray al-Shafiiq qalcadda la yidhaahdo in macnaheeda ahayn in ay ka nabadgelayaan iska caabinta ururka Xisbullah. saatee ciidamadooda deegaankaas ku sugan ayaa waxaa leeyahay aad ayay waxay ugu nugul yihiin in weeraro joogta lagu qaado oo lagu laayo meesha. horumarkan ay Israa'iil sheeganayso waxa ay qaaday baa leeyahay duqayn aan kala joogsi lahayn oo xagga cirka ah. deegaanada ku xeeran meesha ay gaartay ayay diyaarado hubka artilleriga ah iyo duqayn joogta ah ayay ku waday. tuulooyinkii deegaankaas ku yaalla oo dhan dhulka ayay dhigtay. arrintaana waxay imaanaysaa iyadoo isku dayeysaa in ay wadooyin ay ku gaarto ama ay ciidankeeda ku dhaqaaqaan hesho. hase ahaatee Xisbullah ayaa ayagana iska caabin xoog la wada. diyaaradaha Israa'iil iyo droniskooda ayaa ayagana duqayn joogta ah ku wada tuulooyinka iyo meelaha istiraatiijiga ah. wax isbedelay lama arko marka laga gudbo in duqayn fara badan ay dhacday. Israa'iilna waxaad moodaa colaadan ay hadda kula jirto Xisbullah inuu yahay mid aad u kulul oo aynan arag waxay u dhigto. waa gartay waa yahay maxamed aad baad u mahadsan tahay. daawadayaashana way mahadsan yihiin. inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. daawadee si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. waa inoo barnaamijka xiga insha allah. inta ka horeysa nabadgeli.